waxaa maanta magaalada dhuusamareebe caasimada galmudug soo gaaray musharax madaxweyne ku-xigeenka xasan maxamed saciid samatar xasan gacaliye musharax iyo wafdigii la socday ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ugaasnoor. Soo dhaweyn kadib waxaa musharaxa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay caasimada, halkaasi uu warbaahinta kula hadlay. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay soo dhaweynta ayaa la hadlay warbaahinta. Maanta bisha ay tahay 16 bisha January 2020, waxaan maanta halkan aan ku soo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka xasan gacaliye. Insha allah waxaan filayaa haddii aan la idmo in hawsha halkan loogu yimid dhuusamareed inay tahay sidaan ku ogeyn musharaxiinta ku-xigeennadu ayuu ka mid yahay. Haddii aan la idmo waxaan hadda halkan maanta ku soo dhaweynayaa xasan gacaliye. Musharax madaxweyne ku-xigeen xasan gacaliye, waa soo dhaweynaynaa si kal iyo laab ahaan usoo dhaweynaynaa. Waa taageersannahay, waa garab taagannahay, waana taageeri doonaa ilaa hawshiisa u dhammaatana. Garabka iyo midigta iyo bidixdaba waa ka taagannahay annagoo duco iyo kalsooni iyo rabitaan intaba ay qalbiganaga ku dheehan tahay. Madaxweyne ku-xigeen soo dhowow, khayr ku soo dhowow, xilkaad doonaysa inaad hesho aan kuugu ducayno ku soo dhowow. Marka xasan gacaliye, waxaan leeyahay waxaa dowlad dhaqi kara dad, waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya daweeye shacabkii ku doorayo xasan gacaliye. Taasaa leh xasan gacaliye soo dhowow, shacabkii baa ku doortay, aqoon baa lagugu doortay, karti baa lagugu doortay, hufnaan baa lagugu doortay, cadaalad baa lagugu doortay. Waxaan kaala dardaarmaynaa cadaaladda, sida dadku ay cadaaladda annagu aan leenahay. Waan haysanaa hogaanaan hubnaan haysanaa, saan u leenahay inaad uga dhabaysaa la rabaa. Dadkoo dhan waxaan leenahay qofkii midnimada galmudug ka shaqaynaya kaasaan soo dhaweynaynaa, ilaahayna asaga hana soo xijiyaanu leenahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweynayno madaxweyne ku-xigeenka galmudug musharaxa. Aan aaminsannahay in uu yahay maanta ninka badbaadin kara galmudug xasan gacaliye. Runtii xasan gacaliye isaga oo joogo waddan America ama Canada ama North America intii la isku yiraahdabo, oo wuxuu u soo bareeray 12 sano ka hor inuu waddankiisa yimaado, wax u qabto, soo saaro horumarkiisa iyo degnaanshihiisa iyo nabadiisa oo ka qayb qaato. Runtii maantana waxaan ku faraxsanahay inuu nagula soo biiray galmudug, inkastoo meelo badan ka soo shaqeeyey. Runtii aadan ugu faraxsannahay inuu u istaagay maanta inuu galmudug badbaadiyo, galmudug oo uu soo noqdo madaxweyne ku-xigeen. Waa ku soo dhaweyneynaa, soo dhawow gacmo furan, waa ku faraxsannahay. Waxaa tahay musharaxaan muddo badan sugaynayo dadku meeyay lahaa. Haddaad maanta noo timid waa mahad Ilaahay. Meeshu maaha meel kale gobolkii mudnaa iyo waa magaaladaadii, misna waxaad guddoontaa muxubiya kalgacal iyo shacmaanka kaa jecel inaad madax u noqoto maanta ay ku doortaan. Waxaa tahay musharixii dadka ugu mudnaayo ay maanka ku hayeen galmudug u midowdaya inuu madax u noqon karo hadday maanta ku helaan. Dadka reer galmudugaad musharaxa u tahay baad magac iyo qadarin iyo maamuus ku leedahay, inaad madax u noqotana misna taa ma diidana. Madaxweyne ku-xigeen inaad madax u noqotana ma rataa ma diidana. Maskaxdii caqliga iyo maankooda kama bixin inaad tahay mas-uul adag madax lagu hadlayn karo, galmudugna u madax noqon, galmudugna habayn kara. Musharax madaxweyne ku-xigeen xasan maxamed saciid samatar xasan gacaliye ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhaweynta, waxa uuna fariin u diray baarlamaanka galmudug. Waxaan maanta soo gaaray caasimadda dowlad goboleedka galmudug dhuusamareeb. Si fiican baa la iigu soo dhaweeyey, dadkii soo dhaweeyey taageerayaashayda aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan ugu yimid inaan ka qayb qaato tartanka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rajaynayaa tartanka inuu noqdo mid daahfuran, fursadihiisana loo wada siman yahay. Hankeygana wuxuu weeye kolley waxaan rajaynayaa inaan noqdo kii ku guuleysta oo galmudug oo maanta xoogaa sii jiidayso dib u mideeyo.
waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada la doortay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa doorasho fiican inay beri dhacdo oo guddoon baarlamaan karti aqoon leh oo dadka deegaankan wax u tari kara oo maarayn kara howlaha, maxaa yeelay baarlamaanka lafdhabarka maamul kasta weeye. Waxaan rajaynayaa marka inuu ku soo baxo qof oo rabitaanka dadweynaha xambaarsan, oo haddana aqoon iyo karti iyo dulqaad leh oo wax isku maarayn kara. aniga xilka madaxweyne ku-xigeenka aan u taaganahay, waxaan u malaynayaa wax badan inaan u soo kordhin karo dowlad goboleedka Galmudug. Muddo dheeraan siyaasadda ku jiray, nin waaye arag oo bisilna waan ahay, dulqaadna waan leeyahay, aqoonna waan leeyahay. Marka waxaana ka codsanayaa xildhibaanada dahda cusub, maadaama xildhibaanada Galmudug maanta xooggooda yihiin dhallinyaro badan, waxaan rajaynayaa dhallinyaradaasi inay soo saaraan, maadaama iyaga wada dhallinyaro yihiin, nin waaye arag ah oo madaxweyne ku-xigeen u noqda. Waan arkay magaalada Luusawareeb, amnigeeda uu sugan yahay, dadkeedana waa nabad qabaan. Waana ku faraxsanahay imaatanka. Waxaan rajaynayaa inaan ololahayga si fiican hadda u bilaabmo, idinkana inaa igu garab siisaan. Cabdikariin Ciise, Shabelle TV, Luusawareeb.